madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Dancadde waxa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa ugu horreyntii ka hadlay arrimo la xiriira warmurtiyeedkii dhowaan ay soo saareen golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Kismaayo, shirkaas wuxuu dhacay waqti xasaasiya, xaalad adagna waddanku ku jiro, annaguna wax badan oo aan xeerinaynay oo aan u sabraynay oo aan lahayn waa ka soo ficnaan doontaa, bal tabara imaan doonta, si kale noqon doontaa, aan ka quusanay. Kommunikeega aad aragteen waqtiga dheer u qaatay waxa u sabab ahaa weli inaan wax sii xeerinayno oo aan kelmad walba kelmadday ka jilcan tahay aan raadinayno, dowladnimada aan u turayno, mas-uuliyadda aan u turayno, annagoo wixii jira haddana sheegayno. Arrimaha ugu muhiimsan oo meeshaas, inkastood kommunikeega aad wada akhriseen, arrimaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta amniga. Runtii dowlad goboleedyadu maadaama ay waddankii, tuulooyinkii iyo degaanadii ay mas-uul ka yihiin, habeen walba iyo maal walba ay na nool yihiin dhibaatada shicibka, waxay aad uga dayriyeen xaaladda amniga oo waddanku ku sugan yahay. Waxaa aad loogu dayriyey in tabar waa meesheeda, laakiin istaraatiijiya laysku og yahay oo waxaan haysta lagu wajahayo inaysan jirin. Waxaa quus laga muujiyey in qaylo dhan kastoo aan sameyno aanan jawaab laga celinayn. Waxaa cabsi iyo walwalna gelisay ilaa bini'aadanku inta aan dareen leenaho kaley leeyihiin waxa waddanka ka dhacaana waa u jeedaan. War qorshe adigu aadan ogeynoo kaloo laydii sheegeen amaba jiraaba. Sababta oo ah dhibka yaalo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo laga qayliyey oo hoos looga qayliyey waa markii shanaad oo ay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa National Security Council-kii la iskugu imaaday. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culayska amniga oo na haysto, waxaan rabnay inaan khudaarteenna iyo ukunteenna iyo caanaheenna intaan ka keenno Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaa iyo Warsheeq inta ugu dhadhow in xamar aan mataqaanaa aan muxuu ahaay aan uga ganacsanno. Waa ogsoontihiin, waad ka warqabtiin sanad ka hor jidka Jowhar waa furnaa. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne la geeyay lacago la doonayo in lagu carqaladeeyo maamulkiisa. Waxaa kaloo walwal aan ka qabnaa hay-adda Niisa oo runtii laf dhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin lix bilood, sideed bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada Niisa. Xuddooday ahaayeen, waa la kala diray, booliiskiiyaa lagu diraa la yiri qaar. Waa laba mandate, ciidan laba mandate kale la waayo, isku tababar maah, isku ujeeddo maah, waa booliiskiina waa lagu fidnay. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, degaanadiina nagu dhibaayaan, Beledweyne nagu dhibaayaan, Jowhar nagu dhibaayaan. Sababta Niisa oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqeyso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oo maamulada fidnaynaysan ma gara karno. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhaliilay maamulka garoonka diyaaradaha ee Dancadde inaanay wax tixgelin aanay u muujin warbaahinta oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka, in qofku wuxuu rabo sheego oo dowladda yiraahda dhibkaanan qabaa, waxay ku taalaa dastuurka. Annaga hadda miidiyihii inta aan ku ballansanna aawe soo banaanka lagu macelin been miyaan sheegaa?
سلام بحد هذه حرية القول كدستور كقراءة ولا شيء جاي أو دستور ككتال آوي دستور كهوش الله جودا الدولة قبل هذه دو آدي متقنا أي ولو الأقوام موجين